aniga maxamed ahaan maalintii aan dugsiga sare ka qalinjibiyey ma ahayn qof isticmaal kombyuutar awood u leh. Maalintii markii la marayay 2020-kii bisha July, waxay la soo xiriiray arday aan iskuulka ka baxnay oo markaas aan ka qalin bedelnay isla dhiganaynay. Runtii waxaa u dhabagalay inaan la xiriiro oo xafiiska aado. Hadda adinkii online aad iska soo diiwaangelisay, anaga markaas online ma ahayn. Xafiiskan imaaday, waa la xiriiray sidii isu diiwaangeliyey, aadna waan ugu faa'iiday alxamdulilah. Markii aan jaamacadda tagay, hal bil markii jaamacadda la dhiganayay, assignment-kii ugu horreeyay la isku diray markay dadka yaabanaayeen, aniga waxaan ahaa nin keligiisa awood u leh oo kombyuutarkiisa gurigiisa isoo jooga wax ku diyaarsaday. Mahaddaasna wax usugnaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo i waafajiyey barnaamijkaas friiga inaan helo. ilaahay kadib mahaddaas wax usugnaatay macalinkaygii injineer maxamed xasan siciid maxamyale awaalgiisa waxaa ku gudno mashaayi karne. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu barnaynaa cilmiga uuna baray inuu ilaahay ugu dhigo cilmun yuntafacu bihi. Yacni insaanka markuu dhinto sidau nabiga noo sheegay sal alay wasalam, idaa maata ibna aadam inqada camaluhu ilaa min thalaath sadaqatun jaariya waladun saalixun yadcuu lahu cilmun yantaficu bihi ayaa ka mid ahaa. Runtii maanta aniga iyo dadka ilamidka ah ee qalinjibinta meesha u joogaba waxaan awood u leenahay kombyuutar, xitaa haddii xafiisyada hadda maanta laga shaqeeya, xafiisyada badanaa waxay u badan yihiin kuwa lagu shaqeeya skilliska officeka. Anagana intiiba waa baranay alxamdulilah, macalinkeena juhdigaas nagu bixiyey. Waan bogaadinayaa sida sharafta leh ee macalinka uu u tixgeliyey deeqdan waxbarasho. Sanad waliba inay socotaan waa rajaynaynaa, dhammaan goobaha waxbarashada inay ku daydaan waa rajaynaynaa. Akhiiran waxaan bishaaraynayaa maanta markii laga tagay qalinjibinteena iyo ducada macalinkeena, dufcadeenii maadaama aanaa dufcadii ugu horreysay, si ay noogu daydaan dufcadaha naga dambeyn doona, waxaan sharaf iyo shahaado sharaf iyo mudnaan gaar ah iyo hadiyadooyin khaas ah aa u sameynay macalinkeena injineer maxamed xasan siciid maxamed yale. Runtii shahaadadaas iyo hadiyadaas aa sameynay ma kaafiso awaalkii uu macalinka noo galay, walaakiin waxaan u sameynaynaa ku dayasho dufcadaha anaga naga dambeeya, si ay noogu daydaan oo wixii sunno bilaabatay oo hore u socota ay noqoto. Aanan warka ku dheeraanin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.